بسم الله الرحمن الرحيم دقيسيال كسو دوادا برامجك بيان أو تطبعات كيبا عاد مالينك جمعها كده دقيستان إذا عاد الشبال لي برامجك بيان أو أحمد كور لغو قاديو رايقا بلشادا إيقوة دن نبادا أيان حلقادا تطباد وحان كوي يجدونا عقبادها هرتاقن إن نباد وارتا لغو سوى دبالة سوماليا مانتا أو تاريخ دو كوباقن تهي اللحدة بشا تمناد برامجك وحامرتكوا قدوميها لان يرادا قبلك بنادر عبدكافي محمود مكران يا عبد الفتاح إبراهيم عشرة أو أهب برجع مع عدد كنمدا قويه ندا سوماليا دي آتك وغفا اللوضاء أريمها بلشدة يا سياسة الدلكة وحنا اللبدو دوبا كوريس الناي مهمة دو أي لايدا هاي النبادة يا حقي چنتي دا intaan wareysiga ugu dagelin waxaanu miiska soo saarnaa su'aasha maanta aan doonayno in dhageystayaasha ay aragtidooda ku cabraan waxaana su'aasha ay noqonaysaa sidatan sidee isku aqbali karnaa oo si farxad leh ama khilaaf la'aan ah ugu wada noolaan karnaa cadawgii hore sida xubnihii hore ee ka soo goosay al-shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada kamidka ah sidee isku aqbali karnaa oo si farxad leh aan ugu wada noolaan karnaa cadawgii hore sida xubnihii hore ee ka soo goostay al-shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada kamidka ah dhageystayaasha su'aashaasi ay aragtidooda ku cabiri doonaan haddii eeba idmo waxaana ay soo wici doonaan telefoonka lambarkiisu yahay eber 6969622 waa lambarka ay soo wacayaan dhageystayaasha si ay aragtidooda ugu cabiraan su'aasha miiska noo saaran dhageysta waliba oo loo arka aragtidiisu inay tahay mid dhexgalan ah waxa uu ku guuleysi doonaa awaalmarin lacageed haddii eebayno balse markan aan soo qabto wareysi aan la yeelanay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Makaraan mudan guddoomiye marka hore kusoo dhawoo barnaamijka Bayaan waa maasan tahay waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay barnaamijka Bayaan ma noo qeexi kartaa nabadda Soomaaliya nabaddu waa tiirka koowaad ee aasaaska nolosha ama xaaladda xasiloon oo lagu noolaan karo nabaddu waa lagama maarmaan waxa u baahan noolaha dhammaantii dalkeena markii uu burbur ka dhacay gabi ahaan waxaa ka hayaamay duurjoogtii iyo dadkii waxayna nolol cusub ka raadiyeen wadamada dariska ah waxaa sidoo kale nabaad guur ku dhacay dhulkii nabaddu ma aha wax la iska heli karo balse waxaa lagu bixiyaa juhdi iyo waqti dheer si loo difaaco jiritaankeeda haddaba ummadda Soomaaliyeed waxa ay nabad ku heli karaan in la raadiyo nabadda sida saxda ah sidee lagu xaqiijin karaa nabadda aqeexday ee Soomaaliya runaantii waa soo koobaya in yaroo kooban rabaa inaan ka dhigo in la helo dastuur dhammaystiran oo dalku leeyahay oo sharci ah sida aan la socono dalka waxa uu ku jiraa dagaal dhanka kale waxa iyana colaad u dhaxaysa beelaha qaar waana arrimo u baahan in la eego sidee bulshada ku aqbali kartaa in ay la noolaadaan xubnihii hore ee ka soo goostay al-shabaab dhaqan celinna soo maray waan runtahay su'aashan runaantii aad ay muhiim u tahay sidee bulshadu u aqbali karaan in ay la noolaadaan xubnihii hore ee kasoo goostay al-shabaab dhaqan celintana soo maray aniga haddii aan fikirkii ku cabiro horta maqaldamo waa ilaahay dadkan markii hore waxay ka mid ahaayeen bulshada haddii fikirkoodii qaldamay dibna ay isku soo dhiibeen mar haddii ay dowladdii u dejisay nidaam dhaqan celin ah marka ay soo dhameystaan ee bulshada ku soo laabtaan wax ku jaban oo culaysa ah ma jirto sida aan qabo waayo imisa aragtay dad ka soo laabtay fikirkii hore haddana kaalin muhiim ah ka qaata horumarinta dowladnimada dad badan aan aragnay marka xaqiiqda laga hadlo qofkan markii uu ogaaday in fikir qaldan oo shalay la siiyay oo qaatay maanta haddii oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhahay cafis u fidiyo yiri war dadka soomaaliyeed tihiin dadkaa la dagaalamayso waa walaalihiin isa soo dhiiba ka mid naqda dadkii dalkan difaaci lahay u adeegi lahay marka ana waxaas leeyahay wax culays oo jiro malaha qofkan marba haddii oo nidaamkii dowladda u dejiso oo soo maro bulshadiisa waa soo dhex geli karaa wax hadda oo culaysan ani ma aaminsan ma jiraan
sidee bay dawladda hoose iyo hay'adaha amniga u soo karaan amniga shacabka. Tusaale ahaan, goobihii ay soo xoreeyeen ciidanka xoogga waxaad arkaysaa in dadka ku nool aysan ka hadli karin dhibaatooyinka ay soo mareen. Marka adiga maxay kula muuqataa arinta? Dawladda hoose iyo hay'adaha amniga kaalin muhiim ah ayay ka qaadan karaan sugitaanka goobihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoreeyeen. Waxayna noqon kartaa in bulshada ay dhexgalaan, in ay wacyigelin u sameeyaan bulshada deegaanka, in ay kalsooni siiyaan dadka deegaanka si ay ula wadaagaan xogaha hoose ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in dadka deegaanka sida dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha qayb laga siiyo talooyinka lagu nadiifinayo deegaanka. Marka isdhexgal bulsho oo imaado, wax badan ayaa meeshaas runaantii fursado badan ayaa ka soo baxaya. Waa maxay doorka ay bulshada qaybaheeda kala duwan ku leeyihiin xaqiijinta nabadda? Waxaan isleeyahay doorka ay ku leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan xaqiijinta ilaalinta shuruucda dalka uu leeyahay, hoggaansanaanta awaamiirta dowladda, wacyigelinta bulshada, ka shaqeynta amniga. Intaas haddii la isku helo bulshadii iyo howlahaas ayagana ay qayb ka noqdaan, waxaan aaminsanahay in lagu xaq in la xaqiijin karo nabaddaas oo markaas la dhaliyo la haysto. Ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd? Waxaan ku talin lahaa aniga mar walbana goob walba ama meel walba aan fagaare oo aan ka hadlayana bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaa shalay ugu dambeysay bandhig lagu soo bandhigayo labo buug ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo gaaraya ugunaan 300 dhalinyaro ah aan kula wadaagay dalka inuu ku jiro dagaal madaxweynahana u baahan yahay la garab istaago. Marka ani waxaan ku talo kusoo jeedi lahaa kow, in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Dr. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab istaago dagaalka xoreynta dalka, oo aan ognahay laba bilood inuu u joogo dhuusamareeb, oo madaxtooyadii fila Soomaaliya inta ka baxay oo yiri waxaan rabaa ciidanka inaan garab u noqdo oo aan dhiirigeliyo aan dalkan aan xoreyno. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed hadiiba uu ku dhawaaqay oo hay-adihii dowladdana la amray in shaqo aana dib u xoreyn ayaan in la qaban oo dalkan la sifeeyo, oo markii dalka la sifeeyo fursado badanna dhalinyarada ay u noqdaan, ay dhalinyarada shaqo abuur ka helaan, oo waxyaabo badan oo dalkan dal la isku aamini karaa la noqdo, ganacsatada Soomaaliyeedna intay imaadaan maal gashtaan, fursadahaas oo dhan ayaa imaanaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa kaloo rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan mar walban la wadaagaa, haddana aan fursadan ugu faa'iideysanaa, berri mustaqbal ayaa leedahay. Wiil dhalinyaro ayaa tahay, waad guursanaysaa, caruur aa dhalaysaa. Caruurta aad dhashay ma waxaad rabtaa sidaad adig kusoo noolaato wax kusoo barata in ayagana wax ku bartaan? Waa mayl. Waa in dalkan loo wada istaagaa, laga shaqeeyaa in waddankanu amni noqdo, si caruurteena berrute ay ugu raaxaystaan. Annaga haddii aabayaasheenii naga horreeyey dalkan qayb ka ahaayeen in dowladdii hore ee dhacdo, maanta annaga waxaan diyaar u nahay inaan dowladda Soomaaliyeed garab istaagno, wax ka dhisno, si caruurteena annaga ee berrute ay u helaan fursad ah inay waxbarasho frii helaan, caafimaad frii helaan, waddan nabad ah ay ku noolaadaan oo cabsi laga qabin. Intaasna waxaa lagu gaari karaa marka xaqiiqda laga hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ah dalka inay gacmo isqabsadaan, dalkan ay u wada istaagaan sidii wax looga qaban lahaa. Kii qaldan ee dhan waa qaldanta, kii saxan ee dhan waa saxanta ay ku dhiirigeliyaan marka xaqiiqda laga hadlo. Marka aad u maasantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaa ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. weli waxaa dhegaysanaysaan barnaamijka Bayaan, bal markan aan wada dhegaysano wareysi kale oo iyana ku saabsan arrimaha nabadda oo aan la yeelanay bare jaamacadeed Cabdi Fitaax Ibraahin Cashara. Marka hore kusoo dhawoo barnaamijka Bayaan. Bada Shabeelle TV waa idin wada salaamaya dhammaantiin, oo aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Bayaan. Ma noo qeexi kartaa nabadda Soomaaliya? Soomaaliya waa waddan ku yaala geeska Afrika, waa dal khayraad tiro badan Ilaahay ku maneystay. Sidoo kale tan Soomaaliya waxay lahayd dowlad dhexe oo xoog badan. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, Soomaaliya waxay gashay xaalad aan stable ah ama aan xasilooneyn, waxayna marba markii ka dambeysay maraysay marxalado kala duwan. Ammaanka Soomaaliya maalinba meeluu taagnaa, nabadda Soomaaliyana maalinba meelay wajahaysay. Waayadii ugu dambeysay waxaad moodaa nabadda Soomaaliya inay ka soo reyneyso. Waxaa jira magaalooyin badan oo Soomaaliyeed oo nabad ah,
او وليبا نبض دمستران هستا سيدو كالاتنا عكسي كالو حجر مغالوين كالو صوماليا دو نبض في عنا انن هيسان مركا صوماليا نبدي دو حنكو خيحي كرا ان بقول كيبا صدن نبض تهي انتا دمان هاد دادال كيدو لغو قدجرو ان نبض نقطو وحان رجفي عنك خوا ان نبض نقطون تو صوماليا ان شاء الله تعالى مركا سيكوبان دان سواشا دا سوغو جوابو وحان اسلايا هاي صوماليا حالة ديدا نبض انتي لرو مجار سيسنو لكن برسنتج في عن او لغو فاني كرو اي نبض صوماليا جوك تهدى سيدان لغو حقيقين كرا نبض اقاح دا اي صوماليا نبض صوماليا وحان لغو حقيقين كرا ان دادك صوماليا اي اللي يميدان وحان لو يقانو كوميد منتيغا اما كغوناشو دادك اي جرتو اساليا داد بين ادنا مرول بيتو حان مهم او اه نبض نبدا سي لو هيلانا وحا حقيقين كرا اسلام ماركاسينا قيب وين كا قادان كرا ان شعبي الصوماليات وحنا من سنه هدي ددك الصوماليات اي كغوناش لي يمادان اسلام ماركاسينا ربيتان شعبي او يمادو ان نبدا الصومالي لا حقيقين كرا ان ودوين كا نبدا لو حقيقين كران وحا كميدا ان ددكي ان بلشدي اباب لو سميهو او ددك نبدا يي معناه نبدا لا فهمسيو ان سيدو كاله تن بلشدي لو وعي غليو ان ايغو نبدا قيب كا نوقدان cidda nabad ku faa'iideysa ee ka qayb qaadanaysa nabada ee xasiloonida ku heleysa ee deganaanshaha ku heleysana in ayaga yihiin dadkii lagu baraarujiyo ee sidoo kale tan in la helo dawlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo strong ah oo dadka shuruucda ku kala hagta qof walba tan sharci xadeenay uu jiro taas hadii la helo waxaan isleeyahay waa la xaqiijin kara nabada ee sidaan la socono hadda dawladaha ee shisheeye dunida ka jira dhan nabadoodu waxay ku xaqiijisteen laba shay oo la iskor saaray mid koowaad oo ah shacabki dawladaha soo ogolaaday inay nabadeystaan dhulkooda nabadana qayb ka noqday amaankan wax ka sugay iyo sidoo kale dawladihii oo ayagana laga helay wixii loogu baahnaay ee ahayd facility nabadas lagu heli lahaa inay bixiyaan ama adeegyadii nabadas lagu heli lahaa inay bixiyaan marka labadii iskaashatay ayaa waxay noqotay in nabadii la helo sidaasana nabadii lagu helo marka waxaan aaminsanahay in marka koowaad shacabku soo jeesto loo baahan yahay marka labaadna dawladnimo ee dadku ku kalsoon yihiin oo kalsooni fiican ay ku qabaan ayaa lagu xaqiijin karaa nabadda sida aan la socono dalka waxa uu ku jiraa dagaal dhanka kale waxa eena colaad u dhaxeysa beelaha qaar waana arimo u baahan in la eego sidee bulshada ku aqbali kartaa in ay la noolaadaan xubnihii hore ee ka soo goostay al-shabaab dhaqan celinna Soomaaray waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay aqbalaan dadkii hore ugu soo goostay ururadaaseeto dawladnimada mar walba ka soo horjeeday way fududahay waxa tusaale kuugu filan Soomaalid inta badan wax raad raaca kuma sameeyso taariikhaha hore sida hadda la socotid dad badan oo haddirtan dawladda Soomaaliya qayb ka ah wili ba jagooyin muhiim ah ku fadhiya asalkooda waxay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen siyaasadda ka soo galeen ururada sadaad ka dhawaajisay saasay tahay hadda dadku waa aqbalsan yihiin oo jagooyin muhiim ah ayay dalka ka hayaan marka waxaan aaminsanahay qofka hadii ficiladii hore ee shalay uu qaybta ka ah uu ka soo noqdo oo hadda israaca dadka Soomaaliyeed iyo nabadeynta dalka Soomaaliyeed iyo dawladnimada Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo wax dhibaato leedahay ma jirto in raadraac hore lagu sameeyo xaaladii hore uu soo maray waxaan isleeyahay taas waxaa kaga filan wixii hadda uu sameyn doono ee dawladnimada Soomaaliya uu ku contribute garan doono ama uu ku soo kordhin doono dadka Soomaaliyeedna inta badan ba asaliyan ma sameeyaan waxaan loo yaqaan raad raaca ama qofkaana xaaladiisii hore in la raad raaco oo inta badan xalay dhalay ka noqdaan wixii hore u jiray ayagoo markaasay to focus ka saarayo wanaaga iyo waxa kale ee dawladnimada uu ku contribute garan karo oo qofkaasay to marka dambe uu la yimaado marka taasa asal isleeyahay in is aaminana waa fududahay waxaana hadda tusaale noogu filan ba inta dawladda Soomaaliya ka jirta ee hore ugu tirsaneed ururkaas aad sheegtay haddirtaana dawladnimada qayb ka marka aniga mid aaminaad wax walwal badan kama qabo sababtoo ah qofka mowqifkiisa waa isbedeli kara markuu mowqifkiisa isbedelo ficilada kale ee uu gadaal kale yimaado ayaa ah tan muhiimka ah oo ay tahay qofkii lagu la tacaamulo sidee bay dawladda hoose iyo hay'adaha amniga u soo karaan amniga shacabka tusaale ahaan goobihii ay soo xoreeyeen ciidanka xooga waxaad arkaysaa in dadka ku nool aysan ka hadli karin dhibaatooyinka ay soo mareen marka adiga maxay kula muuqataa arinta waxaan isleeyahay dawladaha hoose waxay amniga ugu qayb qaadan karaan horta koow in marka koowaad dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dawladnimada aan arag
إن contribution لغو بحيو إن دولد نمدا معناها إلادة هاي سي إن تاجي بالو لطابن كارو لو فهم سيو تسالة إن أديجي دي فاسيلي تيجي أباهنا إن داتكاس إهلان هدي أهان لد إن إسبتالة بابلغة لوفرو إن إسكولات كلوفرو حرومي دقموين كلوفرو إن صليجي دي عيدان كلوفرو داتك هورت إن يعاو دولد نمي إن إهلان وا مارك إن يعاو دولد نمي إهلان أو دولد نمي شقينيس أركان داتكو حايمانيس إن ديردان أو يفهمان إن دولد نمي دو مهم أي تاي سياس درت ماركو حالي هيلا يا وحان لو يقان ما جوال ترست إن دين عيدو إيس آمينان داتكنا دولد نمي دي آمينان دولد نمي دي نه داتك إن كفا إيديستان عيقان إي آمينان لكن مدوين دا دير أو كدوات خاركو شاني طبان سان إن له يستلقى يابو هاد ديب لو حوري هادي داتك ماركي با سندوليو لوغو ديگن دولد نمي دا أقبالان واعد كان دون تا محايل داتك إن تمدو ديرنا دولد نمي ميسان عركين ترست بادان نما بكو قابان بل دولد نمي دا markaan waxaan qaba goobaha la qabsaday ee hadda dib u xoreynta lagu sameeyay in facility iyo adeegyada loo baahnaa laga furo tusaale hadii aan leeyin saldhigada ciidanka la helo xarumiyi degmooyin kala furo sidaas ay tusi la midana la sameeyo in dib u habeyn lagu sameeyo ee xarumiyi degmooyinka isbitaalada dib loo furo sidaas oo kale tan public schools-ka dawladda ay leedahay la helo dadka marka center riskas arkaan waxay fahmaan in dawladnimada ay wax ku soo kordhin karto tiya marka waxay ka dhax dhalan doonta in wada shaqeyn laga helo wada shaqeyntaas marka waxay noqon doonta wax laga faa'iidi doono oo dawladii hoosana dadka ay ka faa'iidi doonaan dadkina sidaas la mid ah ay dawladnimadii wax ka faa'iidi doonaan marka waxa asal u ahan leeyahay in adeeg bulsho oo dhameystiran ee dadka helaan dadka marka adeegas bulsho ee dhameystiran ay helaan kadib ayagana wixii contribution ahay dadka loogu baahnaa waxaan aaminsanahay in si fudud oo mutadawacnimo ah dadka loogu heli karo meeshaasna ka dhalan karto is aaminaad dadka iyo dawladnimada u dhaxay waa maxay doorka ay bulshada qaybaheeda kala duwan ku leeyihiin xaqiijinta nabadda waxaan isleeyahay doorka bulshada ay ku leeyihiin nabadeenta waa mid iska cad maxayna nabadda cidda mar walba faa'iido ku qabta waa bulshada waxaan aaminsanahay haddii bulshada isku duubni dhexdooda la helo isla markaasina ayaga micnaha nabadda ay si dhab ah u fahmaan in la heli karo nabad dhameystiran oo wax ku ool ah dadka dhan wax u tari karta marka qof kasta oo Soomaaliya waa inuu niyadiisa gashtaa oo niyada ku haya cidda nabadda danta ugu jirta inuu asaga yahay cidda nabadda ku faa'iideysa oo asagu yahay sidaas darteed marka hadii qof walbeeto asaga contribution oo shakhsi ah uu qaato isla markaasina door shakhsi ah uu qaato oo qof walba asagu isku xilqaamo sidoo nabadeenta qayb ugu noqon lahayn in la heli karo bulsho caafimaad qabta oo dhameystiran oo waxa uu soo jeedaan ee tahay nabadeenta dawladda horumaran arkeeno maanta horumarada aragti gaaraya dadkooda waxay sameeyeen nabadde contribution ku bixiyeen ama nabadde waxay ku bixiyeen inay qayb ka noqdaan marka dadka Soomaaliyeedna sidaas si la mid ah waxaan aaminsanahay in loogu baahan yahay ayagana inay nabadde contribution ku bixiyaan oo ay nabaddu waqti geliyaan energy geliyaan dhaqaale geliyaan sidoo kale tan xuraansi geliyaan marka hadii intaas la helo waxaan aaminsanahay in bulshada si wacan ay nabaddu ugu qayb qaadan karto taasina hadhow ay dhali doonto in nabad dhameystiran oo lagu intifaaco Soomaaliya oo dhan ay heli karto bulshadana ay noqon doonto cidda nabadda sayida ku faa'iida ugu dambeyn maxaad ku talin lahayd ugu dambeyn waxaan ku talinayaa baaqan markii koowaad dawladda Soomaaliya u soo jeedinayo taasoo ah madaxda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan maanta fursada ay heystaan waa fursad naadir ah oo dawladii hore ee dalka Soomaaliya inay helaan ay aad u adkeed taasoo ah in dadka Soomaaliyeed hadda ay la duuban yihiin dawladda isla markaasina guulaha dawladda ay gaaraysa ayaga ay rabaan isla markaasina dawladda ay garab taagan yihiin marka dawladda Soomaaliya ayaga ayada laga rabaa inay sarifato isla markaasina ay fahamto fursada qaaliga ee hortaala ee ah in la helay dadkii dawladnimada la duuban marka dawladda haday fahamto sida turubka loo baandheenayo iyo sida loo sarifanaayo garab istaagaas ee dadka Soomaaliyeed ka helayaan waxaan aaminsanahay wax la yaqaano oo taaji bala halkaas inay ka soo baxayaan baaqiga labaadna waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay walaalayaalo muddo dheer waddankaane to problemka iyo dhibaatooyinka Soomaari Soomaalida waa ka wada dhirigsanahay waana la wada soconaa qarnigii 23aad aan ku jirnaa waxaan aaminsanahay intaan wixii ka dambeeyo Soomaaliya inaysan ku sii jiri karin 30 sano muddo ka badan xaaladii ee soo martay waxaan aaminsanahay rubac qarnigan ku sugnay xaaladan problemka ee Soomaaliya ku guda jirtay rubac qarnigaas markii khibrad waa noogu filan tahay hadda wixii ka dambeeyay aan u soo jeesano inaan nabad qayb ka noqono dalka si loo horumarin lahaa oo asaagis qayb
ula qaybsan laha nabadda inaan qayb ka noqono isla markaasina dhamaanteen aan u soo jeesano sida aan nabadda iyo wadankeena barwaaqo soo run sida uu noqon laa ugu shaqeyn lahayn inaan gelino dadaal ayaa aniga qaba marka baaqaasan diraya oo midkaasna dawladda aan u diray midkaasna shacabka Soomaaliyeed aan u diray oo dambeyn aan ku soo gunaanadaayo inaan u mahadcelinay radio shabeel doorka muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed ugu jirto waxaana Soomaaliya idil ahantin baa u rajaynaya nabad waarta insha Allah ta'ala. waa tahay dhageysiyaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka ka oo dhageysiyaashu ay abood u yelan karaan inay naga qayb qaataan barnaamijka ayagoo soo wacaya taleefanka lambarkiisu yahay 0699962220 waxaan dhageysiyaasha ay aragtidooda ku cabirayaan su'aasha miiska noo saaran maanta ah sidee isku aqbali karnaa oo si farxad leh lehna aan wada noolaan karnaa cadawgii hore sida xubnihii hore ee ka soo goosay Al-Shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada ku dhex nool dagaysto waliba aragtidiisa loo arka mid dhalgala waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed hadii ay baydmo bal dagaystaha ugu horeeya ee qadka ku jira laa u dhageysta wariye waa ku salaamayaa magacaygu waa Alla Abdirahmaan waxaan joogaa degmada Wadajir barnaamijka bayaan wuxuu abaarayaa xaqiiqda dhabta ah waana mid baraarujinaya bulshada wareysigii Makaraan iyo Cabdiftaax waan dhageystay oo ay nabadda dalkeena uga hadlayeen waa wareysiga qiimo badan su'aasha miiska saaran oo ah dood muhiim ah hadii aan gudaha u galo tan iyo markii la unkay nidaamka dowladnimo iyo wixii ka horeeyaba Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo iyagu isdhibaateeya haddana gogol isugu yimaada micnaheedu ma ahan inaan xalaalaynayo in la isdili karo hase ahaatee rag falaagada ah iyo kuwii hoggaamiyey kooxeedyada ahaaba haddii ay ka tanaasulayaan ficilada guracnaa ay ku dhaqaaqi jireen waan soo dhaweynaynaa sida iminka aan samayno tusaale kooban haddii aan ku sii wuriye hoggaamiye imisa hoggaamiye kooxeed oo aad taqaano oo shalay dadka dili jiray ayaa maanta haya darajo sare oo loo sacbatumaa si la mid ah taasi argagixiso badan oo dhiigga shacabka ku faani jiray ayaa maanta haya xilal waaweyn marka haddii la faquuqo qof walba oo dalka qayb ka mid ah dhibaato mar uun ka sameeyey taasi waa mid dhaawacaysa nidaamka geedi socodka nabadeed ee Soomaaliya oo ah dal soo kabanaya waqtigan isla markaana hay'adihiisa cadaaladeed aanay sidii la rabay u shaqeynayn welina nidaamka qabaligu uu ku xoogan yahay taasna dad badan oo Soomaaliyeed ah marqaati ka ah marka ka qof ahaan aragtideyda waxaan ku talinayaa in bulshadu ay hilmaanto maalmihii qaraara isla markaana aan soo dhaweyno kuwii shalay ina dhibaateeyay waana qayb ka mid ah dhaqanka goobeed ee Soomaalida inaad saamaxdo oo xalay dhalay aad ka noqoto qof shalay ku dhibaateeyay adigoo aanan qabin weliba wax go'asho ah marka taladeedu waa taas waxaan mar walba Soomaalidu waa in soo dhaweysaa kuwii shalay si u soo dhaweyn jirtaba kuwii shalay dhibaatada dalkan ka geysan jir aad iyo aad u maasan tahayaan la salaamayo
وتهاي ولي واحد دقيس نيسان برامج كبيان بل عن دقيس ياشا مركل أقول عليه سؤال شما تأميز كان ناصر إن أحسد إسكو أقبل كرنا أو صفر حد له أما خلاف لا أنا هو ذا نولان كرنا عدوي هراء سدة حمنه هراء كسر قصة على الشباب يكو قبائل كابلشدة كمد كأ دقيس ياشو حيصوع كران تلفن كلام بركيس وهاي إبر لح على صقار صقار شن يلح لبعتن إلا بلبعتن dagaystow liba allah arka in aragtidiisu ay tahay mid xal gala waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed hadii ay baydmo dagaysaha haqadka ku jira laa dhageyste wa salaam aleekum wa aleekum salaam magacay deegaanka wa faaduma joogta bukaaro faaduma bal su'aasha hadii aad la socotay miiska noo saaran aragtidaada walaal horta aad badan haysan tihiin kishiiga shabeel sawmaahan dadka shabaab ka soo goostay sida loo aamini karo sida qaab caanka ayay bulshada ula noolaa kara xubnihii hore ee kasoo goosay ashaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada ku dhaqay ay kamid ka wallahi niyo waxa soo dhambo waxa hooyo abo ah dawladda laga rabaa inay wax walba hagaajiyo ay hagaajiso xaqiiqsi qofkana waxa uu yahay aha dawladda laga rabaa inay wax soo dhahagaajiso ay ka baaraan dadka ay ka fiirsato ay ogaato dadka waxay yihiin oo dadka isku hubiso si hadda macquul ah bulshada lagu dhexdayn karo ay isdhihi karto waa qof macquul ah oo la aamini karo si kalena ay meeshii ku habboonayso saas ayaan dhihi lahaa aad iyo aad u baahsan tahay Faadumo waatahay wali waxa dhageysanaysan barnaamijka bayaan hadii aan ku celiyo su'aasha maanta miiska noo saaran waxay noqonaysaa sidee isku aqbali karnaa oo khilaaf la'aan aan ugu wada noolaan karnaa cadawgii hore sida xubnihii hore ee al-shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada kamidka ah sidee isku aqbali karnaa farxadna ugu wada noolaan karnaa cadawgii hore sida xubnihii hore ee kasoo goosay al-shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada kamidka ah dagaysta waliba loo arkaa aragtidiisu in ay tahay mid dhaxal gala waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed 27 ee ugu dambeeyay 11 dagaysta ayaa loo diray abaalmarin lacageed kuwa oo loo arkay in aragtidoodu ay tahay mid dhaxal gala waxna ka bedeli karta xaaladda dalka uu ku jiro dagaysyaashu waxay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay 06999622 dagaysta waliba waxa uu aragtidiisu ku cabiri karaa su'aasha miiska noo saaran ee ah sidee isku aqbali karnaa oo si farxad leh ama khilaaf la'aan ugu wada noolaan karnaa cadawgii hore ama xubnihii hore ee kasoo goostay al-shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada kamidka ah bal dhageystaha qadka ku jira hello dhageyste dhageystahaasi qadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa in uu dib inoo soo wici doono hadii aan baydmo dagaysaa haqadka ku jira hello dhageyste waadiga saadaada ku maqlaa magaca iyo deegaanka gacal iyo jiroodan gacal bal aragtidaada hadii su'aasha aad la socod horta ana horta waxa qaba imankaas oo argaxshada ka soo goostay
horta aaminaad mana geed ururley atmo geed kota oo ku dawo dambiga maano oo isku ekeysiyaan aha marka nimankaas meesha ay tagaan waa ku mil maayeen dadka ay marahabeen isku dayaan dil kale oo la hortigi karo waxa tahay qofkaana intee leeg oo horta ka tirsanaa qolada iskabaarista waa garta haddii loogaad inta sano ka tirsanaa waa inta sano sida maskaxdiisa faaliska intaas leeg oo ku jira waa ina intaas in la mid leh dhaqacin loogu jira waa garta haddii dhaqacin intaas laga oo inta soo qaato waa in system loo sameeyaa oo sinikaar gooni la siiya jiid baaris lagu dhac dhaqdhaqaa kore loola socdo bulshada kale shaaman ugu yaal ina marahawaabin waa garta midda kale midda qabaailkan waxay tahay horta dagaal qabaail uu soo jirjiray laakiin waxay u baahan yihiin in dowladda system uu jirta qabiil walba waa in xeer loo kala saaro layidhaha qofkan qofka dila waa in lasoo qabta oo gorgorta laga gelin haddii lasoo qabta waa in tiirkiliga hore laga gelin xisaabta laga gelin taas si qofkan kale birta ugu dhiirin inuu qofkan kale dimbi uu ku galo uu soo dhibaatay gacalow qabaailka dad waxaa ku jira dad soo dilay oo maantana ma arta bulshadii ku dhex nool kuwa shabaabka kasoo goostay maxaa lagu diidayaa in bulshada ku dhex noolaadaan walaalka saaxiibo aniga waxaan qabaa nimankaasi horta haddii xataa wax soo dileen meesha ay yimaadaan kuwa wax handana wax ku sameey waayo asiis horta nimankaas dhankoora wixii maskaxdoor dhan waa horta waa niman in mudee lasoo qalday aha cunug saddex cunug markuu cunug yaroo laba toban jir saddex toban jir horta kaasi waa cunug yar maana maskaxdiisa waa nimanka ciyaalka dhalinyarada xooga lagu qorto xoogta xooga lagu muuqnina waayo laakiin qof labaatan sano ka weyn oo nimankaas muddo tomen laba sano tomen saddex sano kusoo dhex jiray ficilkaas sida maskaxdiisa looga tirtay horta waa mid adag waa garta waayo waqtiga uu kusoo jirayaa saaid u dheer samacna waa garta marka waa inay xeerka intaas leeg oo systemkaas uu kusoo jira waa in intaas in la-eg amba in ka badan horta dhaqacin dowladu jira xanaanin gooniya waxbarasho la geeyaa si maskaxdiisa bulshada ula soo qabsado oo wixii hore soo maaqna qalbigiisa looga tiro dib looga safeeya waa tahay aad iyo aad umaadsan tahay gacal bal markan aan dhegeystaha khadka ku jiraan soo qabta halo dhegeysta ha asalaamu calaykum calaykum salaam magaca iyo deegaanka kaan baa la yidhahdaa magaca igu celi kaan mar kale igu celi magaca kaamil kaamil ha kaamil bal deegaankaad joogto oraxada bal aragtidaada haddii su-aasha miiska noo saaran aad la socoto siday ila qumaan sida arkay tahay waxaa weeye inaa targala soo dhaweyn targala soo dhaweeyo dowladda si fiican ula qabto iyo shacabkaba ragaa dee dadka kasoo caraama la soo qabto si sida loo ilaaliyo waa garta marka saasaa lasoo jaan karaa bulshadana yani ay u diyaargaro ragaas si yani si fiican in loo dhaqmo haddii qofku muxuu soo goosto si fiican ula dhaqmo waa garta wuxuu dareemay in meesha kas daran tahay si uu meesha kasa carariyo waa garta kii la soo qabtayna kas daran tahay waa garta marka waxaa qabaa dad si fiican loola dhaqmo meel lagu ogaado dowlad si fiican ula dhaqmo inay baabi karaan iyagu yaraan karaan ama bulshada soconaan karta waa garta marka sida warta aad iyo aad umaadsan tahay kaamil balagaysaha khadka ku jira halo dhegeyste waalaykum salaam walaal waa ku maq magaca iyo deegaanka waxaa jooga haanta dheer magaca waa cabdullaahi yuusuf xasan cabdullaahi bal aragtidaada su-aasha haddii aad la socotay wallaahi waxaa dhii wallaahi raggaas oo khawaarijka soo baxsa maxaa ilaahay
in ma aragtay ay bulshada iyaga iyo bulshada ay si farxad leh u wada noolaadaan maadaama ay jiraan dad qabaailka dad u soo dilay maanta bulshada ku dhex nool maxay kaga duwan yihiin ayagu macnaa ay duwanaan karaan macnaa ninka hortiin oo shabaab waa macnaa cid aaminaysa mal asoo dhaqan gelin la geeyeen bulshada inoo ku dhex noolaadaan waa qalad in saamino mid aan ka hadlayno waa markii dhaqan celinta uu soo maro su'aal dhaqan gelin bulshada ku noolaa karo aha macnaa biil soo dhaqan gelin oo soo dhaqan celiyaayo ninka mustaqbalka soo dhaq markaas bulshada ku noolaa kara bulshada ayagii noo xaleer waa inay soo dhaweeyaan ee si farxad ee u maalaan raa markaas aha markii nin oo aad oo soo baxay bulshada markii nin taas noocaas ku noolaa kara mar hadii soo dhaq markaas bulshada dad shacabka soo dhaweeynaa dadka deriska cidda qaraabada waxna soo dhaweeynaa Soomaa waa gart yaa bula arkii intaas ka diwalaa aad iyo aad u maasdaay lagaystay xiga ay qadka ku jira la u dhageyst assalamu alaykum alaykum assalaam magacayga deegaanka walaal aadan maxamed amin degmada xadan aadan bal aragtidaada hadii aad su'aasha dhageysatay asta aragtidayda degmadaan ku jirto meesha ku jira lisbaabka fikirkayga wuxuu noqon doonaa insha Allah qolada horta oo aragtida waa muhiim in ixtiraam loo muujiyo shacabteena Soomaaliyeed wanaajiyaan in soo dhaweeyaan xaqiiqii boosha xumaa oo istaato sala qalbigooda ku hayay in laga dhaqo nolosha quruxda badan la siso nolosha mugdiga ay ka soo baxeen si dib dambe ay ugu laaban sidaas baan saati ku tiin ku tiin lahaa waa tahay aad iyo aad u mahadsan tahay balaysaa haqadka ku jira halo dhageyst halo assalamu alaykum wa alaykum assalam magacay deegaanka waa mawlid jiga degmada deenila mawlid bal aragtidaada walaal aragtida doonida waxaan dhilaa shirkada sabtu waa in la soo dhaweeyaa gacmo furo lagu soo dhaweeyaa in la la xisaabta maaho wax walba la weydiyaa salaamkii xumaay wadanka soo sameeyeen loo bandhigaa kadibna la yiraahdo oo maxaa ka aaminsantiin inta dadkaas ay geysteen waxaana sameeyeen marka waxa dhibaateynaysan waa dadkiini dalkiini diintiina dhibaato geysanaysan marka waa inaad ka daysaan oo dalkiina ka mid noqotaan marka aniga intaas aan ku bogaadi lahaa waana walaalay inaad soo dhawaadaan aan leeyahay rum aad iyo aad ama samulid dagaysaha qadka ku jira la u dhageyst dagaysahaasi qadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa in uu dib u soo xaleeli doono hadii ay baydmo dagaysayaashu waxay soo wici karaan telefoonka lambarkiisu yahay 0699622 su'aasha miiska noo saarana waxay tahay sidaan isku aqbali karnaa oo si farxad leh ama khilaaf la'aan ah u wada noolaan karnaa cadawgii hore sida xubnihii ka soo goostay al-shabaab iyo kuwa qabaailka ee bulshada ka midka ah bal dagaysaha qadka ku jira halo dhageyst dhageystahaasi isna qadka ayaa ka go'ay dhageystayaashu waxay soo wici karaan telefoonka lambarkiisu yahay 0699622 bal dhageystaha qadka ku jira halo dhageyst assalaamu calaykum waalaykum assalaam magacaya deegaanka cabdi saara cabdi waa ceyrasha biyaha gabad geel lama garatay waan gartay bal aragtidaada haddii su'aasha aad la socotay iyo horta barnaamijku waa la socday horta qofka bilow aadmiga caruurkiisa horta allah iskare sax marna waa qandhooca kariya marna waa soo horurin kariya laakiin horta steerinka allah u haayo garatee waagar marka qofka hadii marka hore intuu maaragtay xaqdir noqday haddana uu yiri xaqdirku waa kasoo noqday waxaan rabaa inaan wadankayga iyo dadkayga dowladeeda wax la qabsaan rabaa hadduu yiri in la soo dhaweeyo ilaahay kunuga cafisana loo fidiyo un bulshadiisana uu kamid noqdo danaf sameeyo dhaqan xirin loo sameeyo ilaahay kuba sama dhiireen loo fuujiyo karsuuri loo fuujiyo loo muujiyo la yihaahdiyo dhaqankii waxmooya guruucraad aan ka soo baxday
dhaqan kan toosan ee raad dadka noqoto oo umadaadu wax la qabto hoggaankaas cidu ka mare ee maamulkaana cidu ka mare ee ilaahay ku masee fagaradii hore ku jirtay ka soo bax wixii aad ka soo wareejin karto ka soo xiriir karto ka soo bixay ilaahay ku masee madiida hore taqriga taas ugu la hadboon tahay ilaahay wiiyo macbuud ahay iyo maare sa alxamdulillah aanu kan aad kala duu ilaahay soo xanuuniyay oo wada maarta umadiisa iyo bulshada uu nacab soo galay oo ilaahay xugmay waxaan jeclahay ilaahay ku masee inaan maarta fagaradaas wixii ka baqan ay ku soo raacaan wixii doogar ilaahay ku masee dhaqan cilmi markii loo sameeyo iyo tarbiya loo sameeyo bulshiisa oo ku noqdaan la dheer ninkan xawar saas uga jiriyo ummad badan oo aniga waxaan ognahay magaalada waxaa waa ii sheegay sodon iyo dhowrkii sano soo dhaafnay dadku laa jirta dheer mas-uuliyiin ah oo amarkooda uu socda ilaah amarle ummaddaas oo kamid yahay sida kuwaas cafisa loogu fidiyo ummadoon ay ka maraan kuwaan inay ka mid noqdaan aniga saasay ila tahay kala ahaan waan ku soo waaray soo dhaweyn hal soo dhaafay boqolkiiba boqol aad iyo aad umahadsan tahay waa taabal laga saaxay qadka ku jira laa u dhageysta salaamu alaykum raxma magac aya deegaanka yaan dirsadeeli magac waa cali bal aragtidaada cali haddii waxaan leeyahay aniga qofka oo dar uu cudur soo noqday yaa la xariirin haddii la yiraahdo waa qofka xariir marka waxaan leeyahay aniga qofka badan kala wada karaa oo halow qabo salaam alaykum waxa weeye qoftartu waa dhibtar soo qaay wiyaasoo dhici jirnay waan intii horemaa kuqosaad oo madaxaku ahaanoo waxaanhelaaqoftaiyodhagaysikalu qala ilaao dhan haloo laabto unasoo waxaan u garanaynaa dilay soo nadhacay laakiin cadow subxaana wa tacaala cadow ubatla maamin oo qofkaa waa garta aad iyo aad umahadsan tahay bal dhageystaha xiga ee qadka ku jira laa u dhageysta wanaagsan bal magacaaga iyo deegaanka waa raxma sheekh oo joogto xaafada suuqa xoolaha degmada yaqshi suuqa xoolaha waa hiliwaa degmada yaqshi waa turcaayaa jooga waa tahay waa tahay bal aragtidaada su-aasha miiska noo saara aragtidaada su-aasha si fiicana ugu socdaa marka soomaalia waxay dhahdaa mugta waana awurisaa ku horeysa waa garta yani maxaa dhahaye hadde meesha ma joogaan cunugeeda jir oo hageerkaan xalaaqada baraayo iyo maxaa ku fiican iyo maxaa ku yani maxaa kaa xaaraan iyo maxaa kaa xalaal ah marka aniga maga aaminsani dadka yani markay qabaa-il isku soo dileen dagaal soo jiri buwa annaga soomaali yani dhaqanaan leenahay labada qabiil markay isdagaalaan waxyaaba badanoo laisku xaliyaa jiri jiri laakiin qof oo kitaabki qur-aan kariimka lagula dagaalamayo haddii si loola heshiimo wa aqaanadaani kaas xibad leh naga dhahayso ma fahmi ayagana allaha soo hanuuniyaan taagana allaha soo hanuuniyo waa yiri soomaaliya yacni maxaa dhahaya uma rabno inuu meeshan iyo barbagaando oo maaragtay qolo dan gaara wadatay usoo qristay oo iska maaragtay qaato ilkeyga ku jiro hase yeeshee yani aniga ashaba xiliil nagama dhexay mana ku dhex noolaa karo intoo ashabaab yahay marka aada umaadsan taa aad iyo aada umaadsan taa tahay weli waxaa dhegeysanaysaan barnaamijka bayaan balse waqtiga ona kulaalaya awiida labada dhegeystay ugu dambeysa ayaan barnaamijka fursad siin doona dhegeystaha khadka ku jira laa u dhegeysta alo asalaamu calaykum waalaykum salaam magaca iyo deegaanka magaca waa nuur albaro deegaanka waa dayni
بل أركتيد هذا أركتيد هذا سوف أقوله ولا أنا جو حادي لهاي لمن تاج دوري شعب تصدقون ها أفيان واقعت مرة جيت عزي سومالي مركز نبضين قيد واقعت أنا فكر كي يساس علي لهاي هادي هذا ما سنتاع gabagabada barnaamijka ayaan joognaa waxaan fursad siin doonaa dhageystaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxana uu soo wici karaa dhageystahaasi eber 6992222 waxana aragtidiisa uu ku cabiri karaa su'aasha maanta miiska noo saarnay ah sidee isku aqbali karnaa oo si farxad leh ama khilaaf la'aan ah ugu wada noolaan karnaa cadawgii hore ee sida shabaab ama kuwa qabaailka bulshada kamid ka bal dhageystaha ugu dambeeya qadka ku jira halo dhageystaha السلام عليكم. وعليكم السلام. مقعد ديغانك. مقعد عمر محمد حمود. ديغانك انا. كل اذكري. بل اركتي ده هذا. اركتي ده ولا اغور يوانا. اغور اغور ريسة. اها. لماك عبيد ده قد احنا الان اركتي شوكا طبعا. ماشي بالله اركوان. اغن اليني واحدة يالو اليني. يقول علم حتري والله انا لو علم من يعني لو ولت عالنا حبيب الله انا كثير كل ساره كل لو حكم هدي اي دونيان ان اي كسو لابطان غوانكودي هره اينا ما ارغتي دونيان ان لا دقن عليو بلشدي اي واخ لا قيبسدان ما حد كديديسا ولا الواحد يعني زي واخ او كليس ما دران يعني قلبي كان او بلاهاتن لبا ما قتلتي اها qolobtaas qolob hore wax ugu soo gareysnaan waaya ayo wuxuu siyaasada uu maleegaayo dhinacyada ma aha dhaqan xilimaad ugu imaado oo yiraahdo in hore waa ka tooba keenata aan sax mismeeso oo dadka u maagin ah marka raali aan tii aniga fikirkii wax qaba in loo dhameeyo amba la soo dhaweeyo warka waa waa tahay waan gartaa aad iyo aad u maadsan tahay intaas ayaynu dhageysyaal ku soo koobaynaa qaybtii 7 ee barnaamijka bayaan tan iyo kulanti dambe sida iyo nabadgelyo.